wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya ayaa maalintii labaad ku qabatay magaalada muqdisho shirweynaha wadatashiga qaran ee hannaanka dib u heshiisiinta iyadoona ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay dib u heshiisiin dhab ah si loo gaaro xal waara horta sideedaba shirkan aynu isugu nimid dib u heshiisiin baa le dib u heshiisiinta way badatay hor u heshiisiin maynu bilowda horta qaar waxaa rankii weeye waa qabkii uu sheegaya sodan muxuu ahaa cabdisalaam qaarna waa biig bay u haystaa kuwa kale qolana ran bay isu haystaa ya qaydiin anyoolkaaga gara waa la yabyaaday yallah turubka looguma yuu qabo arag yabaadada iyo ka aqoonaan yaramsadeen raali daba yuusta yuuyaada toban laakuyada baasha sii yugan iyo maruur sagaasuu dhexluw yaba ku doonaa sagaaluhu hayoome yuqsii biigii xoogsaday iyo ismaanku yaacbay u badan ama godyaah weyidi diiradaasa yuryurin fooradiyaa badan ee dabadeed yusru ugu cebiyeni dheer yaqaanada ee ayagleela nolofku yuuqid farax yow yar baan idhi dalalka dibadda odayaasheena qiimaha badnaa hooyooyinkeeni adeerayaasheen abtiyaashayo oo ah miidii soomaalida waxaa lagu xireeyey sara dhaadheer oo ay dhimashada ku sugayaan waxaa intaa ka sii daran hooyada iyo aabbaha waxay ku jiraan qol laba mitir ka yar waxaa ka sii daran hooyada iyo aabbuhu isma sheegaan inay isqabaan ee waxay yidhaahdaan muxuu ahaay isma qabno si biilka yar ay soo dirayaan ay idinkugu soo biilaan taasna waxaan rabnaa inaan dareenkeenna ku darsano walaalayaal waxaan rabaa inaan idinla wadaago shalay waxaa laga sharqabay qurbajoogta walaalayaal anugu waxaan ku magacaabaa dadkii dagaalada ka madax qarsaday intayada kaleoo kabuu ka go-een ayaga laftoodu waa tegi lahaayeen haddii ay fursadaas heli lahaayeen laakiin way wanaagsanayd inay tagaan maxaa yeelay waxay nala wadaageen maanta dalkeenu wax uu ku soo badbaaday noloshii qoyska oo dhan ayay dusha u qaateen waa dad dalka wax ku leh waxaan idinku codsanayaa inaan la faquuqin waxaan rabnaa qurbajoogtu inay dareemaan iyaga laftirkooda khaladaadkooda inay qaataan khaladaadkooda waxaa ka mid ah waa madeganayaal waxay yimaadaan halkan iyagoo fursada raadinaya waxay tagaan markay fursadda waayaan waxaan rabnaa hadday dhab ka tahay si dareenka iyo sharqanta bulshadeennu ay run u noqoto inay qurbajoogta caruurahooda iyo xaasaskooda iyo waayeelka guryaha dheedheer ku jira ay dib usoo celiyaan baan rabnaa ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi faarax saciid juxa ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo ujeedkiisa shirkan waxaan uga hadlayna waa shir tala ururina xog baa lagu ururinaya xogta lagu ururinayana waxa weeye sida ugu wanaagsan oo loo wajihi karo mawduuca dadkoo dhan ay xasaasiga u arkaan waa dib heshiisiinta wadadii aynu u mari lahayn iyo qodobadiisii weyn dad aqoonyahaan ah oo daraasad ka soo sameeyey ayaa inala wadaagaya dood caafimaad qabtaanna inaan yeelano ma aha meeshii iyo muraahan lagu geli lahaa doodaani waa wixii aynu gobolada la tegi lahayn degmooyinka la tegi lahayn siyaaro kale gitsan looga wada doodi lahaa weye marka mawduuca horta waxaa muhima in aad loo fahmo sanana waa ka warbixinay markaa nimi waxaa laga yaabaa dad aan joogin haddayna kusoo kordheen oo su-aalaha ay soo noqnoqonayaan warbixinta naynoo soo jeedinayo dadka khubarada ah inoo soo jeedinayso oo kale gedisan oo dhinacii dhaqanka laga eegiyo oo dhinacii diinta laga eegiyo dhinac bidan laga eegiyo dad badan inoo xasan yihiin su-aalaha aynu qabnaa halkaa xooga ha saarin koox koox baynu isu kala saari doonaa shirku shambani buu socon doonaa marka mawduuca inaan ku ekaanaa fiican waxaana fekar guud baynu qurraynaa haddeer maaha meeshaana meeshii dad is haysta loogu qarnaqi lahaa maxamed macal mustaf kalsan tv muqdisho